Soomaalidu wax leeyahay adiga kala qosatay maqasa kala qosatay beegay la u dirata maqasho inaa taaqaysaa doorasho mudaysan aynaan indhaha kala lalinne aynu taaqabsano ururaduna waxay ku beegan yihiin muddadoodu bisha 12aad sababta labada doorasho ee mudaysan ee doorashada ururada ka soo horreeya looga boodayaana waa maanta furban meedhay ay fuliyeen saaki mooshibe kane ay leeyihiin yaan golayaashu ka doodin sideedaba la waxa mooshibo lagu keenaa wax golo la soo hordhigayo la leeyahay golo arintaa wax ka yiraahdo waxaan jeclaystay inaan wax yar oo kooban ka yiraahdo arinta ku saabsan wax ka bedelka xeerka ururada siyaasadda ee xeer nambar 2014-20 sharciyadiisa iyo nidaamkiisa halkan waxa ka hadlay xildhibaan aanu isku magacnahay isku xusbinanahay oo iga horreeyey kaasoo arrimahan sharci ahayn si guudmara u taatartay carabta waxay tidhaahdaa haddii aanad wax xaqiiqaa sheegaynin wax gaaraha sheegin tusaale ahaan meel saraa ka soo degno dusha la iska warwareega waa markaanad wax dhaba aanad sheegaynin sidaa ay dhigayaan qodobka 77aad iyo qodobka 87aad ee dastuurku madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 20 maalmood inuu xeerka ku soo celiyo oo golaha wakiilada ku soo celiyo haddii ay la noqoto in xeerkaasi u baahan yahay in golayaasha lagu celiyo sida sharci ahaan iyo dan guud ahaanba dib ugu eegaan haddaba 29kii bishii 6aad ee 2022 ayaa golaha wakiiladu xeerkan madaxweynaha u gudbiyey kadib markii golaha guurtidu ansixiyey 22kii maalmood ee madaxweynuhu haystayna waxay ka bilaabmayeen 29ka bisha juun waxaanay ku dhammaanayeen 20kii bisha 7aad 2022 iyadoo madaxweynuhu 22kii maalmood ku dhex jiro oo aanay ka dhammaanin ayaa 7dii bishii 7aad 2022 maxkamadda sare soo saartay qaraar kama dambaysa oo ay ku ansixisay natiijadii golaha baarlamaanka maxkamaddu qaraarkeeda waxay ku sheegtay 28-ka xildhibaan ee uu ka koobnaan doono golaha wakiilada iyo xildhibaan waliba codku helay iyo gobol ka soo baxay maalintaa laga bilaabo waxaa bilaabantay waajibaad dastuuriya oo madaxweynaha fuulay oo ah inuu muddo 4 maalmood gudahooda isugu yeedho golihii cusbaa si ay shirgudoonkoodana u doortaan howlahoodana u qabsadaan madaxweynuhu maalintii sharcigu u ogolaaday ee ugu dambeysay 20kii bishii 7aad ayuu saxay xeerka inuu ku soo celiyo golaha wakiilada marka ay fadhiistaan sidaa darteed golihii wakiiladu wuxuu fadhiistaa 3dii bishii 8aad 2022 isla maalintaasaanu sidii dastuurku qorayay shirgudoonkiisa doorta 7dii bishii 8aadna shirgudoonkii cusbaa ayaa la wareegay awoodihiisa xafiiska 8dii bishii 8aad oo ah maalintii 1aad ee shirgudoonka cusub shaqadiisa bilaabayna madaxweynuhu xeerkii uu hayay buu soo gudbiyey sidaa markay tahay 22kii maalmood ee madaxweynuhu kamay dhicin golihii cusbaa unbuu fadhigiisa la sugaayey sidoo kale xukuumaddu wax kasta ay u haysay golaha baarlamaanka markii golahan shaqadiisa bilaabay bay u soo gudbisay sidoo kale shirgudoonka ay leeyihiin maa loo soo gudbiyo xilliga baarlamaan xubin baarlamaanba ma ahayn bishaa 7aad waxaanu qaadanay mushaarkii hadaabna golaha wakiilada cusub anigii xildhibaankii iga horreeyey xildhibaanadoo dhamiba bishii 7aad annaga xildhibaanna ahayn magacyadayadii maxkamadda saraa soo saartay sidaa darteed xeerkanina annaga ayuu nisugay marka arrinta xeerkani waa arrin golaha hortaalla goluhu ka doodi doono hadduu madaxweynaha ku raacayo oo la garanayo in xeerkii dib loogu noqdo iyo hadduu madaxweynaha ku diidayo oo odhanayo xeerku sidaasuu ku dhaqangelayaaba waa awood dastuuriya oo golahani xaq u leeyahay goluhuna labada arrin inuu u kala codeeyo ayuunba hortaalla inuu madaxweynaha ku raaco iyo inuu ku diidaaba haddii doorasho laga hadlayo waddanka waxaa hortaalla doorashadii golaha guurtida oo dastuurku dhigaayo inay muddo ka dambaysa sannada marka la doorto golaha wakiilada golaha guurtidu wuxuu la xil lahaa golihii la doortay 1979-kii ee muddadiisu ku dhammaanaysay 2002-dii ee 3 sano ku darsaday ee 2005-tii markii la qabtay haddana guurtidu ay ahayd inay sannad ka dambayso ee ilaa maanta ay fadhido golaha way ka hadhay oo 16 sano fadhiyey.
iyo golihii nagu horreeyayba maantana golaha guurtada doorashada isu waxaa ku beegan tahay bisha May ee sanadkan ugu soo socda. Waxa kale oo inoo taala doorashadii madaxweynaha oo ku aasteysan bisha 12-aad ee 2022 ururaduna waxay ku beegan yihiin muddadoodu bisha 12-aad sababta labada doorasho ee muddeysan ee doorashada ururada ka soo horreeya looga boodayaana waa maantana furban meedia ay fuliyaan geel doorasho doon maaha waa warwareegtoon iyo waxaan aynu u bixinay la meereyso taana waxaan leenahay ciddii doorasho u diyaari doorasho ay kan inoo bislaaday salaad walba xilligeeda la tugdaa imika duhur baa leedaa maya casar ma tugan karo ha u diyaar garowdaha u weysaysato doorashooyinka imika waqtigoodu taagan yahay haka laga hadlo guurtidanaynu weligeenba dooran kari weyne ee dhowr iyo 20 sanood fadhida sidii loo dooran lahaa doorashada madaxweynaha sanad walba dad siyaasadeed liisla soo taagaan ururada la furay ayaan la furin waa inaynu maanta helnaa xalaan dib la isugu weydiin in urur la furo oo aynu isla garanaa inaan urur dib u xidhmin inaynu ogolaano masharax madax bannaan inaynu ogolaano xuquuqo fara badan oo kale intaa mid laga hadli maayaan natiijo sababta ururada loo furay laga hadli maayo waxaa laga hadlayaa arrin yar oo meel hoosa oo arrin siyaasadeed oo ah maantana qolaha rabteen inaad doorashada madaxtooyada dib u dhacdee kana la soo qadibo waxaasna wax inaanfacaya maaha soomaalina waxa qeyrkeed iyo qeyr ku-xigeed ma ka reebay xeer kolba cid gaara loo taliyo xeer ummadda maanta loo taliyaaba inugu baahannahay madaxweynuhu marka horeba isagaa golahayaasha ku soo celiyay xeerkan waxaan aaminsanahay in lagu raaco in xeerkii la furfuro in si general loo eego in labada doorasho ee waqtigoodu bislaadayna aan la carqaladaynin waayo haddii aynu carqaladayno doorashooyinkii inoo muddaysnaa aynu garanayna goortay ku hastaysan yihiin ma waxaynu qaban karaynaa doorasho aynan gooray muddaysantaba aynan garani taasi waxa weeye soomaalidu waxa la yidhi ninkay adhaga kala quusata maqasa kala quusataa bay geela u dirataa waaryaynaan maqasiyo inu ag taaqiso doorasho muddaysan aynaan indhaha ka lalinine aynu taaqabsanno tawradana xilligeeda u diyaar garowno. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horreyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-Dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus, adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.